kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Alan Sida Media. Fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe sare goobta fur daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Aqalka sare oo baaq degdeg ah ka soo saaray shirkad Ruus Maleef 3 ay ka furmay halkaas isla markaasina la sheegay inay wax fiican ka soo muuqdaan isla markaasina dadka qaar kood laga qayb geliyo. Si kastaba ha ahaatee baaqani ayaa sidoo kale waxaa waxba kama jiraan ku tilmaama safarka madaxweyne farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay gacmadaaris keliya ayuu wadaa madaxweyne farmaajo. Aan ku horreeyay aqalka sare Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen ku caddeeyay in loo baahan yahay si wada jir ah in loogu shaqeeyo qabsoomidda shirka dhuuso mareeb wejigiisa saddexaad isla markaasina la doonayo inay wax fiican kasoo dhashaan. Shirkaasi oo labadiisa weji ay horay uga dhaceen cid caasimada Galmudug dhuuso mareeb ayaa ku taariikhaysan 15 Agoosto oo shalay ahayd isla markaasina halkaasi madaxweyne farmaajo uu gelinkii dambe shalay gaaray. Sidoo kale bayaanka wuxuu hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamulada hoos yimaada ku boorinayaa Cabdi Xaashi inay ku dadaalaan sidii uu noqon lahaa mid miradal ahay kana soo baxa go'aamo lagu mahdiyo. Bayaanka uu shalay soo saaray waxaa ka soo wada shaqeeyey xubnaha joogtada ah ee guddiga oo shalay kulan yeeshay, waxayna kusoo aadaysaa xilli wufud kala duwan ee shirka ay inta badan shalay gaareen halkaasi isla markaasina qaarkood laga yaabo inay saaka gaaraan. Si kastaba ha ahaatee aqalka sare ayaa ugu baaqay in halkaasi uu ka dhasho wax ummadda Soomaaliyeed wax dan u ahay. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sharaxay khudbaddii madaxweyne farmaajo ee shalay jeediyay isla markaasina si la yaab leh u falaqeeyey, hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray ku sharaxay waxa uu ka fahmay khudbaddii madaxweyne farmaajo dowladda Soomaaliya ka hor jeediyey xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxweyne farmaajo uu sii caddaystay mowqifkiisa ayna u muuqato shirka dhuuso mareeb u tagayo in ay tahay mid gacmadaalis ahi. Qoraalkii uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidatan ahaa: madaxweyne farmaajo mowqifkiisa waa sii caddeeyey, safarkiisana dhuuso mareebna waa gacmadaalis iyo garnaclaysi haddii uu golaha shacabka siraynin sidii uu horay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ugu siray in awoodda iyo talada ayagu ay leeyihiin. Farmaajo wuxuu inkiray jiritaanka aqalka sare kaalinta ay wakiilka kaga ahaayeen dowlad goboleedyada wuxuuna siiyey golaha shacabka. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay awood qaybsiga siyaasadeed kadib markii uu diiday in uu magacaabo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumadda xilliga kala guurka ahi hogaamisa. Hadalkiisana waa: aniga ayaa labadiiba isku ah oo ula jeedo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayuu isku yahay. Cid kasta oo garasho leh way fahamtay in uu dhuuso mareeb ugu socdo garnaclaysi. Madaxweyne farmaajo nin dhowraya heshiis lala galay maaha, sababtoo markii ay dhuuso mareeb laba soo dhammaatay wuxuu riday ra-iisul wasaarihii nin dastuur iyo sharci tixgelinaya maaha, sababtoo ah wuxuu ogolaaday sharci darradii lagu riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere isagoo magacaabay ra-iisul wasaare xil sii hayn ah oo aan dastuurka meelna kaga oolin. Farmaajo shirka dhuuso mareeb inta uusan bilaaban ayuu fashilmay. Sida keli ah ee heshiis lagu gaari karaa waa in la helo xukuumad la aamino iyo damaanad qaad caalami ah oo la isku hallayn karo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaase muuqata in madaxweyne farmaajo uusan weli waano qaadan. Madaxweyne farmaajo wafdi hogaaminayo oo soo gaaray magaalada dhuuso mareeb isla markaasina si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyaa madaxweyne oo uga horreeyay dhuuso mareeb yaasa ka maqan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada dhuuso mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha wafdiga uu horkacayo waxaa garoonka diyaaradaha magaalada dhuuso mareeb ee Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari, qorqod ku-xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo keliya ayaa ugu horreeyay wixii madaxweyne ah ee maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda shir ku saabsan doorashooyinka uga furma dhuuso mareeb, isla markaasina halkaasi lagu falanqeeyo doorasho nooca ay noqon doonta ee dalka ka dhacaysa. Shirkan ayaa ku saabsan dhammaystirka wadatashigii hannaanka geeddi-socodka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoo madaxda ay ka arrinsanayaan qodobo muhiim ah oo ay ugu horreyso qabsoomidda doorashada waafaqsan waqtigeeda ku dhacdo, isla markaasina sida ugu macquulsan doorasho halkaasi lagu heshiin karo. Hase yeeshee magaalada dhuuso mareeb ayaan waxaa weli soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland
kuwaasoo safar dibadda ahay weli ugu maqan dalka dibaddiisa. Jabuuti iyo Kenya ay ugu maqan yihiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dhuusamareeb waxa uu kulamo gaargaar ahay la qaadan doonaa madaxda heer dowlad goboleed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa khudbaddiisii maanta aheyd laga dhadhansan karay in uu weli aada ugu baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qofii cod ahay. Taasi hadday dhacaysana waa in waqti ugu yaraan 13 bilood dib loogu duraa. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu awood u yeelay, isla markaasina wax kasta ay saxiixaan waxa uu yidhi waa kama dambays, isla markaasina waa sharci. Dhinaca kale, wasiir askar loogu sameeyey Garowe Axmed Karaash oo ka qayb galay iyo dad xubno kale ahay kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa galabta ka qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise oo saaka ku geeriyooday Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa faray wasaaradda cadaaladda iyo madaxtooyada in ay la socdaan haddii ay jirto wax deyn ahi oo lagu leeyahay marxuumka si loo bixiyo. Wuxuu sidoo kale ka codsaday bulshada in lasoo cafiyo marxuumka isagoo allagu baryay inuu geeyo Jannatul Firdowsa ehelkii iyo qoyskii iyo samir iyo iimaanna allaha ka siiya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, xildhibaano, saraakiil iyo dadweyne aada u fara badan, isla markaasna dhammaantood halkaas loogu soo duceeyey. Dhinaca kale, ciidamada Danab oo soo furtay caruur Al-Shabaab si xoog ah ugu wateen waalidiintoodii, isla markaasna halkaasi doonayay inay tababaraan kadibna ay isku ay qaraxyo ku sameeyaan. Ciidamada xoogga dalka qaybtii kumandoska ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Kuntawaaray ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku soo furteen 33 caruur ah oo aan qaangaar ahayn, kuwaasi oo ay si qasab ah ugu soo wateen waalidiintoodii kooxda Al-Shabaab si ay u baraan afkaarta xagjirnimo ee ay aaminsan yihiin, isla markaasina ugu dambeyntii ay miinooyin ku xiraan sidaasi uu isku qorxiyo. Ciidamada ayaa markii ay la wareegeen gacan ku haynta degmada waxay tageen xerada loogu hayay caruurtaani, iyagoo markii soo furteen si nabad ah ugu wareejiyay eheladii ciyaalkaasi dhalay. Sidoo kale, howlgalka oo bartilmaameedkiisu ahaa horjoogayaal iyo rag lagu daba joogay oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo qabqabtay 10 ka tirsan kooxdaasi oo qaarkood ku xirnaa saldhigyada degmadaasi. Inta howlgalka ay ciidamada ku guda jireen ayay heleen xog dheeraad ah oo ku saabsan goobaha ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyada, waxaana halkaas laga qabtay miinooyin iyo maadooyin fara badan oo qaraxyada loo adeegsado. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lasii qorsheeyey, isla markaasina uu sii socon doono ilaa meel kasta laga cirib tiro ururka Al-Shabaab. Thank you.
Thank you.